Shirweynihii labaad ee tignoolajiyadda Soomaaliland ayaa ka furmay magaalada Hargeysa, waxaana si rasmi ah u daahfuray madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland. Shirweynahan oo ah kii labaad ee noociisa ee laga qabto gudaha dalka ayaa waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tignoolajiyadda Soomaaliland, waxaana ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Seylici, wasiirka Isgaarsiinta iyo Tignoolajiyadda Cabdiweli Sheekh Cabdillaahi Suufi, wasiirka Wasaaradda Maalgashiga Maxamed Axmed Cawad, agaasimeyaasha guud ee wasaaradaha Shaqo-gelinta iyo Isgaarsiinta iyo Tignoolajiyadda, mas-uuliyiinta shirkadaha isgaarsiinta iyo kuwa ICT-ga. Waxaa sidoo kale ka soo qayb galay shirkaasi wakiil ku-xigeenka xafiiska Taiwan ee magaalada Hargeysa, xubno ka socday jaamacadaha dalka, ururada bulshada rayidka ah, mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa si rasmi ah u daahfuray kulankan shirweynaha ah madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Seylici. Waxaan idiin u baahanahay dhammaanteen in ka wada shaqeysaan sidii hawshaasi ay Soomaaliland ay maartay uga qayb noqon lahayd una dagaalami lahayd oo grassrootska Soomaaliland loo gaarsiin lahaa, tiknoolojigeeda loo gaarsiin lahaa. Waxaa la yidhahdaa maartay waad garanaysaan ciidamadu markaa tababarayo ninka ka hadha waa la qabsaa la la qabso oo gacanta iyo lugtii la raaci waayo la qabsaa la hadduu la qabsan waayo waa laga saaraa faylka. Marka waxay noqonaysaa inaanu la qabsano tiknoolojiga adduunyada socda, haddaan la qabsan weyno sidaa ninka faylka looga saarayo iyaan uga hadhaynaa. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tignoolajiyadda Soomaaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay shirweynahan ay wasaaraddu soo qabanqaabisay. Shirkan oo muhiimad weyn inoo leh inaanu nahay Soomaaliland weliba bahda tignoolajiyadda sannadkii labaad uu yahay, sannadkii koowaadna aynu arrimo waaweyn kaga hadallay, qodobo aad iyo aad muhiim inugu ay ka soo baxeen in badan oo ka midina ay hirgashay oo ay ka mid ahaayeen in aynu casriyeyno qaabka iyo nidaamka ay u shaqeyso xukuumaddeenna Jamhuuriyadda Soomaaliland, amba aynu hirgelino waxa la yidhaaha e-governmentka oo runtii wasaaraddu ku dadaashay qorshihii guud ee shanta sanana la dhaqangeliyey. Wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tignoolajiyadda Soomaaliland Cabdiweli Sheekh Cabdillaahi Suufi ayaa sheegay in dhowaan wasaaraddu u qaban doonto tartan hal abuurada softweerada. Kommunikeega intaanan gelin waxaan halkan kaga dhawaaqaya saddex bilood kadib bisha 12-aad 15-keedii noqonaysa in aynu qaban doono tartankii ugu horreeyey ee softweerada Soomaaliland. Qof kastoo hal abuura, shirkad kastoo wax soo saarta, markaad ka reebto shirkadaha weyn oo iyagu dee fulay, waxaan uga jeednaa daayarta iyo cidda soo koraysa inaynu qaban doono Soomaaliland Software Contest 15-ka bisha 2-aad insha Allah waa 9 cisho, waxaan 9 ka cisho ugu sameynaa in la soo diyaar garoobo. Shirka waxaa ka soo baxay 14 qodob oo mid ka mid ah ka imkaan ku dhawaaqnay. Qodobka waad waxa weeye deegaameynta aqoonta technology-ga, haday tahay xaqiiqeen in la Soomaaliyeeyo erbixinta, haday tahay in cilmi baarista lagu fadhiistiyo baahiyaha dalka, iyo haday tahay si guudba in aqoonta noqoto mid ku fadhida deegaankeeda. Talabada waxa weeye in la sameeyo siyaasad lagu yareynayo isla markaana lagu xakameynayo qaybsanaanta ay keentay technology-gu. Ugu dambeyn waxaa shirweynaha labaad ee tignoolajiyadda Soomaaliland laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban 14 qodob, kaasi oo faa'iido weyn u leh dhammaan dhalinyarada Soomaaliland ee xiiseeya tignoolajiyadda iyo barashada ICT-ga. Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsen TV, Hargeysa. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Macmiil, ma ogtahay shirkadda Dahab Shell ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee e-dahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba, Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa
دل إيه دبده أديك الله عقدر يكره قف كره وحكوا يبسن كره حولات دبده سمين كره العق دجن كره كلامات بحي كره أكون كه قد هبشيل إن كبر بقول يلحي لا تنظروا عالم كه أيات ستة وسحد كسر العق وحولي كرتها أبك الذهب بلاس شركة رؤية شخصيات انتبه أديكوا استعمال يا أبك الذهب بلاس وحد أديك الذهب بين العق وقدر كرتها كنا ما مولي كرتها إن كبر دوركم أديك إن بس يا دوك هكيني يا أيات سجن العق وحولي كرتها حد كستا أديكوا الله سعون كرر دمان ندغدغ إذا هذا مالي ديت إيه ذهب إيه بنكي قاعد أديكيد الصمت لا يا ذي قال كيه ليس أبك الذهب بلاس مركز تأيي مركز تبع كو استعمال أبليكيشن الذهب بلاس